daawada yaal ku soo dhawaada barnaamijkii ganacsiga amal ee asbuuc walba inkiga iman jiray TV-ga SBC. Alaaba waxaan ku qaadanaa barnaamijka barnaamijyo qayb ka ah horumarinta bulshada weliba dhanka ganacsiga, wuxuuna barnaamijkani ka mid yahay barnaamijtan ugu talagalnay inaanu qayb kaga mid noqonno horumarka bulshada. Barnaamijkan waxaan ku soo qaadanaa hadba mowduuca aan leenahay alleele isagaa maanta bulshada waxtar u leh. Maanta barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa bangiyada kaalinta ay ku leeyihiin horumarka ganacsiga. Waxaana martay inuu ku ah madaxa maalgelinta ee bankiga Amal ee Ustaad Nasruddin Yaasin Artan. Yaasin, ku soo dhawo Nasruddin. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Cabdiftaax, aad baan runtii wax weeye kugu mahadcelinayaa. Waan dhowahay runtii barnaamijkan ugu talagasheen horumarinta ganacsiga waa barnaamij runtii ammaan leh. Aad baan bogaadinayaa si guud Amal Bank si gaar ahaan aad isku dabarista aad waad samaysay iyo waqtiga iyo juhdiga aad gelisay. Jazakallah khair. Ustaad Nasruddin, haddaan ku bilowno, maadaama aad tahay madaxa maalgelinta ee bankiga Amal, si qoto dheerna aad uga warhayso kaalinta ay ku leeyihiin bangiyadu horumarka ganacsiga. Waa maxay marka kaalintaas ay bangiyadu ku leeyihiin horumarka ganacsiga? Roolka ama mataqaana wax weeye dowrka ay bangiyadu ay ku leeyihiin mataqaana wax weeye horumarinta dhaqaalaha. Waxaan ku bilaabayaa marka hore maxay tahay shaqooyinka marka hore ay bangiyadu qabtaan. Bangigu sideeda wax weeye laba shaqo ayuu leeyahay inta badanna uu qabtaa. Ugu muhiimsan mid waxa weeye inuu deposits aqbalo, in dadku bangiyada lacag dhigtaan. Waa shaqada ugu horeysa uu bangigu qabto, uu bangigu ku asaasmo. Shaqada labaad macnaha waxa weeye in bangigu uu deyn bixiyo. Tan hore oo ah inuu bangigu deposit qabto, deposits-ka bangigu uu qabto ama yacni dadku xisaabaadka ay bangiyada ay ka furtaan dhowr qaybood bay u qaybsan yihiin. Midi simple macnaha waxa weeye waa current accounts ama xisaabta socota. Yacni ujeedadoodu ay tahay qofku inuu ama mataqaana waxa weeye macmiilka ama business-ka inay wax ku macnaha waxa weeye lacagtoo dhigtaan ku kaydsadaan oo aysan mataqaana waxa weeye mataqaana safe keeping ay u noqoto oo mataqaana waxa weeye khataraha kale oo in lacagta qalunto ama mataqaana waxa weeye si kale ay meesha mataqaana bangiga ugu kaydsadaan. Taas waa mid ujeedada current account-ku inta badan yacni waxay qofka u saamaxaysaa inuu lacagtii oo yacni bangi u taala mataqaana waxa weeye inuu isla markaana waxa weeye adeegsan karo, transaction ku sameyn karo, wax iibsan karo, wax ku iibsan karo, isagoo checks qoraya, isagoo mataqaana nidaamkan ATM-ka adeegsanaya. Taas waa mid. Deposits-ka kale oo bangiyadu qabtaan waxaa ka mid ah non-transaction deposit wax layiraahdo. Non-transaction deposit-ku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Qayb simple macnaha waxa weeye waa saving account. Ujeedkiisu yahay waxa weeye qofku inuu wax ku save gareysto, yacni lacagtaas kayd ahaan u dhigto, uusan u isticmaalin day to day operation-ka ee business-ka la xiriira ama qofka shaqsiga ah ee mataqaana waxa weeye baahidiisa nolol maalmeed la xiriirta. Saving accounts-ka inta badan bangiyadu kuma sameeyaan restriction ku xiran time-ka, yacni la xiriirta su'aal ahaan waxa weeye qofku inuu ina time la bixi karo. Laakiinse waxa weeye si yacni qofkii waxaan ugu dhigmaan inta badan bangiyadu yacni waxaysan saamaxayn account-ka noocaas oo kale ah in jeeg qofku u qori karo. Waayo haddii qofka dee loo saamaxo uu jeeks inta badan qori karo, wax u fududaanaysa lacagta la baxo oo mataqaana waxa weeye uu isticmaalo. Midna waxa weeye waa time deposit. Time deposit-ku simple macnaha waxa wuxuu ku xiran yahay mataqaana waxa weeye waqti time buu ku xiran yahay. Qofku su'aal ahaan lacag buu maanta dhiganayaa, lacagtaas su'aal ahaan
سند بقولي سأخت سند كمتقانة وحوي كارلما بحكره صدح بلاد بودجانا يا صدح بلاد كارلما بحكره يعني والعقف كودجانا وكحرا وقتي وقتي كارن أصلا بحكرين إن مدة أحمر كه وحوي سقطها هراء والدباس تكبن قبته فإذا وجرت متقانة وحوي بزنس كوالا بقيبوت مدة هراء أنا وحوي بزنس كسول عقتي سأي أكيد سنتهاي oo ma taqaan wax weeye in loss ku yimaado ama ma taqaan wax weeye in waxyaabo disaster intee yani businesski uu gubto ma taqaan wax weeye lacagtu ma taqaan ay gubato ama ma taqaan ay lunto taas iyadoo uga badbaadisa hadana qofku awood u leeyahay lacagta iyadoo account ka u jirta bangiga uu taalo oo isticmaali karo wax ku iibsan karo transaction sameyn karo payments oo dhan sameyn karo taas waa mid mid labaad een businessku inuu wax ku kaysan karo waayo een horumarka businesska waxa qayb weyn ka qaata waa savingka een businessku inuu wax u dhigmaan een waayo wax weeye expansion ama ma taqaan qorkac wuxuu sameyn karaa businessku markii tusaalahan wax weeye wax u dhigto een ma taqaan u fudayn karta brito inuu ma taqaan capital more capital soo iibsado ma taqaan wax weeye een ma taqaan u fudayn karaa tusaalahan een ma taqaan een hadii ay jiraan deymo hore loogu lahaa inuu iska bixiyo waxyaabaha soo dhan ma taqaan ayay ma taqaan ka caawin karaan waana qaybta ugu muhiimsan oo tusaalahan wax weeye asleenahay een businessku waa ma taqaan waa ku kubci karaan een saving deposit iyo time deposit ku labadooda waa laba qaybood oo ka qayb qaata ma taqaan wax weeye een korkaca ma taqaan businesska waa businesska waxba u dhigmaya een ma taqaan wax weeye si fiican een tan labaad oo ah maykin loans ama deyn in la bixiyo bangiyadu inay bixiyaan businesska waxay ugu caawin kartaa in ma taqaan wax weeye een inta badan baahida businessku wuxuu badan tahay working capital inay helaan lacag tusaale ahaan cash ah oo iska bixiyaan waxyaabaha kharashaadka oo marka taagan een waliba businesska marka bilaabmaya een ma taqaan inta badan waxay u baahan yihiin wax kamida waa working capital kaas een so een waxyaabaha ma taqaan wax weeye inta badan tusaale ahaan wax weeye een businesska qaybtaasi ma taqaan ama roolkaas bangiga uga caawin karo wax weeye waa baahida ma taqaan businesska inuu daboolo qofkii fikir haya ama idea haya uu business ku horumariyo ama ma taqaan business ku bilaabo inuu bangiga caawiyo soo marka wax weeye capitalka ma taqaan ka caawinaya een labada door oo bangigu uu qabto runtii wax weeye een haddii noqon lahayd dhinaca awooda u siinayo businesska inay wax safeguardaystaan iyo haddii noqon lahayd inuu wax u maalgeliyo labadaba waxay ka qayb qaataan wax weeye korkaca business sana surdiin aad iyo aad baa mahadsan tahay haddaynu fiirino adeegyada badan ka hadashay ee bangiyadu sameeyaan mas oran karnaa adeegyadaasi waa kuwa baahida bulshada taabanaya ma dhihi karnaa haddii aan dhihi karno sidee bay baahida bulshada u dabooli karaan adeegyada noocaas oo kale markaad leedahay adeegyadaasi ma taabanayaan baahida bulshada waxaan si guud ma taqaan si gaar ahna uga hadlayaa bangiyada su'aalahan Soomaalida ee hadda jira waxaan dhihi karnaa weli lama gaarin heerkii su'aalahan wax weeye products aad u badan oo su'aalahan wax weeye adeegyada dhammaan dabooli kara baahida businesska laakiin maadaama kobaca bangiyadu uu ma taqaan waqti dhow soo bilaabmay waxaas leeyahay right now baahiyaha ma taqaan wax adeegyada ay bixiyaan bangiyadu waxba ka caawin karaan oo tusaale ahaan haddii noqon lahayd savingka haddii noqon lahayd tusaale ahaan wax weeye deymaha ay bixiyaan bangiyadu inta badan hadda sidaan ogahay bangiyadu deyn way bixiyaan ma taqaan ay ku caawinayaan ma taqaan wax weeye ma taqaan wax weeye dadka u baahan capital ay wax ku rangareeyaan جزاك الله خير ان وصلنا نصر الدين ان باهي بدن اما ادغي بان با شيكتي او بنكيدو قبطان او كميتا هي ديبوزيت كو او العقل دكتو اه وحا كلو ما ركتي كميدا ان ما كلو كميدا نو شيكتا ديبوزيت كان اهين ان العقل دكتو انا اهين ما كلو ادغي قبطان بنكيدو سي اي هورمريان لبداس اسكو سو اوران لكن ان adeegyo kale waa jira oo salaahan bangiyadu qabtaan oo kamid tahay in loo fududeeyo qofkii si uu adeegsan lahaa lacagta akoonka ugu jirta
موبايل بانكي كا كاميدا أونلاين بانكي كا كاميدا سو أديك هذا سوي حفظين يعني قفقة العقد وأكون كديكتي سو عن مثلا هان وحوي عن برانشي عن تين أما متقن وحوي ملك فو سنجاري كنا مستتين وسيمبل سو بري سجوا أما متقن حرون تيس شقة جو مالك راه ها سو وح كاميدا موبايل بانكي كا متقن وح كاميدا ATM كا كاميدا وح كاميدا وح إنترنت بانكي كا دمانت وحوي وح كقرب قاضني معنا وحوي إني فضيان transaction كقف أمام عميلك وسمين كرو متقن إلى حريرتا day to day operations كو business كو سمين ما سند نصر الدين هذا نفير إنه برشدة ما دام فائدة صورا البنكيو قفتان إلى انتبه هذا برشدة ولا تعامل أما لا دقمان البنكيو هذا انتبه وحصل هذا وحصل أيه ببرنا ما تقعنا دفك بنكية ذا كحران ما كلوا فري بابليشن كنا عقبات ده هو مهم هو ما تقعنا بدن أو تصالحان وحوي جرتنا وحوي وحلا حررت أقانت ما تقعنا بنكية ذا دتك يوليهين سد وشقيان بنكية ذا برودكتس بنكية ذا يبحيان حياه صدقنا أيام متقن حكينا كرقفكو إنه سن متقن أوين فائدة وجر تقفكو إنه بنك لما عامله وليبا ما كان طاعن كهاليو لما عامل كبنكية لا واحد أنتي أد very weak وآه دنا عاد صار لها saving متقن وحوي إنه بالشدة نوادد متقن وحوي conception oriented society وأنا يدد أنت بدن إسبرني كود بدني هاي إنه ما تقعنا وحوي قشيال بدن بكو ومجرتو ما تقعنا قشاش ومجرتو بيزنس إنه ما تقعنا وحوي بلان سمعيان وحسب كريستان بعدها أنت بدن ريتنا يعني سمار بيزنس هو وحرين هاي بنجيرة من بس وحوي وأنا دينك قاتن فهمت دين تنا وقت هاي يعني وحوي إنه وي عاون إنسان لكن ما تقعنا business kumarku deen qaato oo ma taqaana wax weeye culayska fuuli kara waa dareemin kartaa laakiin se bid ay ku hormari karaan ayuu aan deen aan ka qaadan bangiyada waxa taa inay wax safe kristaan oo ma taqaana haddu net income ka soo baxaa ama dakhliga soo haray inay dhigtaan taas ayaa ma taqaana keen karta inay ka maarmaan ba in bangiyada ma taqaana wax weeye ay deen ka qaataan deen wajistaan soo waxa leeyahay caqabado badan way jiraan ma taqaana wax weeye keenaya inuu yaraado macaamilka ما تقعنا بيزنس كبنجية ذا، لكن سواح صلي هاي بدو قوم يمسن وحوي و أنا وحوي أقنت بنك سيستم كي قاب كل شقية ما تقعنا بنجية ذا. إن أديت بوما صنت هاي نصاد نصر الدين مرحى مالكين ت بنكي كأمل أهنا برا جامعة ذات وجامعة ذا الكوح كديكا إن أدو حلر نقالها يو مالكين ت إن سيدة برشادو بركناس ليضح مادام إيادو وحرنين إني برشادو فرصدها كفا إيسان بنجيضها يعني سيدة بأو بركرنا وحلو بركرا سنبال معنا وحوية ووكشوبيو سيميناريس بنجيو لفتو ناي عاميشو دا أي بران ما تقعنا وحوية كحران بنجيو سيدو أشقيو يعني بنكي كلية وسنة وقف عادي سنة عمل كينو العقد كتوما الدين والسيو لاسة وسدو كلا وكسب بيري أقون ما تقعنا وقفتان ما تقعنا محاضرين سدات سالهان أمل أنت بدن يسميسو ما تقعنا وركشوبيو سيمينارو لوبريو ما تقعنا وحوية قفكم عمل كع فإذا وجرت ما تقعنا وحوية بنكي لما عامله يونو لشي سا ما تقعنا يبزنس كذا لوضع وسي أخر مرين كرتو I think that's what I say. ما تقعنا ويكيني كرتا ما تقعنا إن دتكو يبرتانو بنجي ذا يكو حرم ما شاء الله وهاجاك إن هدينو فير إنه إن بنجي ذا مركان سبور بردق إنه إن هلي كان هاد بنجي سوا بتن أو ودن كبنجي ذا كبتن يو هلي جي هراء أو بنجي ذا يراين بحنا قياسي كرنا إني دور كعيارين بنجيوض وجناسي كهرمونتيسة. أوكي دنا ع هرمونت كناسيجا يعني واحد جدع قبضه
aan laba u qayban doono laba dhinac ka imanaysa een dhinac simple macnaa wax weeye waa dhinaca businesska small businesska gaar ahaan iyagu deynta mataqaana wax weeye u baahda ama in maalgelin loo sameeyo banki uu u sameeyo dhinacna waa caqabad ka imanaysa xagga bangiga laftiisa ama bangiga laftooda haddaan ku horumaro mataqaana wax weeye caqabadahaas jira aan is leeyahay xoogaa korkaca businesska heerkii la rabay muusan gaarin waxa ugu horeysa midda hore aan tilmaamay waa ahayd dadku inaysan war u hayn mataqaana wax weeye bangiyadu sida u shaqeeyaan iyo bangiyadu mataqaana tacaamulka la sameynayaan productska bangiyadu ay bixiyaan yacni weliba inagu maadaama dad islaama nahay waxa qofku marwalba ka fikiraya waxa weeye transactionkan aan sameynayso shanaacada mataqaana sidee buu u waafaqsan yahay soo mataqaana sharcadii oo aan mataqaanaa yacni dadku aqoon badan aysan u lahayn markay timaado transactionka maaliga ah markay timaado iyo sidoo kale si guud bangiyadu qaabku u shaqeeyaan ayay waxay kusoo kordhin karaan waxaa kaloo ka mid ah aan is leeyahay markii la fiiriyay maalgelinta bangiyadu waxay markii marketka la fiiriyo rateka ay ku jaajgarayaan ama mataqaanaa bangiyadu ku jaajgarayaan aad buu badan yahay markii loo fiiriyo conventional bankinka ama mataqaana waxa weeye bangiyada kale ee tusaale ahaan waxa weeye mataqaana islaamka ee dunida inteeda kale caqabada sababta keentay waan taas dib baan uga hadli doonaa laakiin sidoo kale waxaan rabaa inaan aan tuxo caqabadaha jira waxaa kaloo jirta keenta inaysan businessku aysan toos ula macaamilin bangiyada oo aan mataqaana waxa weeye markay timaado dhinaca maalgashiga ama maalgelinta waa collateralka laba baan collateralku macnaha waa raxmadda qofka laga dalbado inta badan bangiyadu waxa weeye collateralkoodu wuu xoogan yahay yacni damiino badan mataqaana waxa weeye dhahan qofka ay dhici karto inusanba lahaynba taas waxay ka qayb qaataa mataqaanaa in uusan businessku toos u abaarin bangiga waxaa kaloo jirta processka ay qaadato maalgelinta processka ay qaadato maalgelinta oo aan is leenahay waxa weeye waqti badan bay qaadataa businesskuna waxa u muuqata fursad baa u muuqata markuu fursadaa arko bangigu toos u imanaya wuxuu leeyahay waxa waa in la maalgeliya haddii mataqaana waqtigu uu dheer yahay fursaddii meesha waa ka baxaysaa businessku deynta wuxuu soo dalbaday ama mataqaana maalgelinta soo dalbaday macnaha waxa weye in fursaddaa looga faa'iideeyo soo taas waxay keentaa macnaha waxa weeye in tamar la fiirin karaa ustaad maadaama bangigi fursad u fiirinayo inta badan bangigu dantiisu fiirsanaya dadka qof ganacsiga ma fiirinayo bangiyada waxaa jira caqabado laftooda iyaga ku qasbaya inay mataqaana waxa weeye ay processku uu mataqaana dheeraado waxaa ka mid ah waxaa ka mid ah in aysan jirin tusaale ahaan documentation la xiriira dhinaca businesska markii macmiilka la qiimeynayo bangigu wuxuu uga baahan yahay businesska documentation dhammaystiran la xiriirtaa positionka businesska yacni businessku dhaqdhaqaaqiisu siduu ahaa mataqaanaa profit ku sameeyey last year this year profit ku sameeyey mataqaanaa cash flowgiisu waa sidee yacni documentationka noocaas oo kale ah mataqaanaa ayaa bangigu uga baahan yahay inuu ka helo macmiilka wayna adag tahay macaamiisha intooda badan gaar ahaan small businesska mataqaanaa inay keenaan documentationka noocaas oo kale ah soo taas horta qayb bay ka tahay waxaa kaloo qayb ka ah bangigu inuusan heli karin information buuxa ee la xiriirta characterka mataqaana waxa weeye macmiilka deynta soo dalbanaya characterku simple macnaha waxa weeye waa hufnaanta iyo ammaanada qofkan iyo historically taariikh ahaan markii la fiiriyo macmiilkan mataqaanaa deyn hore maku baaqatay mataqaanaa ma dhacday in tusaale ahaan wax crime uu galay ama dembi uu galay waxyaabaha noocaas oo kale ah adduunka intiisa kale waxaa jira aayad u gaara oo ururisa xogta qof walba soo bankiga qof markuu yimaado simbal xogtaasuu ka helayaa qofkan la xiriirta characterkiisu siduu ahaa ama ammaanadiisa hufnaantiisu iyo mataqaanaa deynbixintu sida ahayd way adag tahay soomaaliya intaas la helo waxay ka qayb qaadataa processku inuu taa
udheeraado waxa kaloo taas sii xoojisa waani hadda iri waxyaabaha caqabadaha keena waxaa ka mid ah collateralka oo badan oo dad damiino badan loo diro qofka mataqaana loo diro raxmad loo diro taasoo dhan macnaha waxaa keenta waa yacni macmiilku aan karakterkiisa si saxa aan loo hayn iyo sidoo kale awoodiisa dhaqaale u dhici karta su-aal ahaan in wax documentation uusan isu keenin taa marka waxay keenaysa ay waqti badan ay qaadato wareysiga qofkan la wareysanayo xog la raadinayo mataqaana ayaa keenta mataqaana marar ma la dhihi karaa inagoo qodobkaas ka duuleyna maadaama shuruud badan iyo rahan badan iyo damin maal badan maaragtay ama shuruud badan lagu xirayo dayntii dadku issiin jireen bulshada dhexda kala qaadan jirtay ayaaba ka nafac badnayd midka bankiga uu siinayo maadaama intaasoo shardiin lagu xiray waa caqabaad runtii mataqaanaa waxa weye damiinada badan iyo sidoo kale macnaha waxa weeye rateska badan runtii hortaagan mataqaanaa businessku inuu kobac degdega u sameeyo waana macnaha waxa weeye dadku markii hore sida informal qaabka informalka ah bay la qabsadeen oo ah macnaha waxa weeye inay dadkale deynka qaataan mataqaanaa laakiin waxaas leenahay deynta ay qaadan kareen dadka ka qaadan kareen maaha mataqaanaa waxa weeye mid dabooli karta midda tusaale ahaan bankigu uu dabooli karo marka waxaas leeyahay bangiyadu runtii saameyn xooggan way ku yeesheen muddada yarta ay kooban ay jireen mataqaanaa waxa weeye mataqaanaa korkaca businesska laakiin heerkii mataqaanaa loo baahnaa mataqaanaa maysan gaarin waxaas leeyahay bangiyadu iyadoo ay jirta caqabadahaas oo dhan haddana marna mataqaanaa waxa weeye mataqaanaa deynta formalka informalka oo dadku kala qaataan maaha mid buuxin karta kaalinta tusaale ahaan bangiyadu ustaad nasruddiin aada ba mahadsan tahay anagoo aada jeclaan lahayn in ereyada ah soomaali nooga dhigto haddaan isweydiino maalgelinta bangiyadu sameeyaan ay dadka maalgeliyaan siba ugu fudud oo aad nagu sharxi kartaa saameyntay maalgelintaasi ku yeelatay ganacsiga bulshada maalgelinta bangiyadu sameeyaan sidaan kuu tilmaamay inta badan maalgelinta ay soo dalbadaan macaamiisho waxay u badan yihiin inay business cusub bilaabaan rateska ama tusaale ahaan hadda mataqaanaa statuska anagu aan sameynay maalgelinta tusaale ahaan bankigu uu bixiyey amal kale amaal ahaan uu siiyey mataqaanaa waxa weeye macaamiisha small businesska markaas cusub bilaabay ma hayno ilaa imika business mataqaanaa waxa weeye faylgarooway bal waxaan haynaa mataqaanaa macaamiil mataqaanaa waxa weeye deymo kale soo dalbaday yacni ku hamnahaa tii hore ahaa oo ku haminaya inay mataqaanaa waxa weeye businesskooda sii kobciyaan mataqaanaa waxa weeye different branch ama branchyo kala duwan ama faracyo kala duwan ay mataqaanaa ay furaan soo runtii tusaale fiican mataqaanaa way noo muuqataa mataqaanaa yacni maalgelinta bankigu uu sameeyey ama even xataa si general u fiirino bangiyada kale maalgelinta sameeyey inay korkac mataqaanaa mataqaanaa dhinaca businesska uu jiro haddana waxaas leenahay macnaha in taa laga xoojiyo oo mataqaanaa waxa weeye si mataqaanaa wax sababtoo ah bangiyadu yacni inta badan horumarka dhaqaale wuxuu ku beesgareysan yahay waa yacni waa maalgelinta waa investmentiga wax dhaqaalaha korkiciya waa mataqaanaa waa maalgelinta soo waxaan is leenahay yacni bangi ahaan annaga noo qorshaysan tahay mataqaanaa next year mataqaanaa inaan maalgelin xooggan aan sameyno ka badan mid aan hore aan sameyn jirnay annagoo fiirinayna inta badan baahiyaha mataqaanaa waxa weeye marketka yaalla ama businessku si gaara mataqaanaa waxa weeye ka fulgarayn kara baahiyahooda mudane nasruddiin aada ba u mahadsan tahay haddaanu fiirino
markii banki uu maalgelin sameeyo runtii maaragtay war aad farxad la sheegtay in dad badan ay ku guuleysteen oo deyn kala dalbadeen, maalgelin kala dalbadeen. Inta badan waxa dhacda waxaan filayaa qaarkood inay in maalgelintii la siiyey inay ganacsi u kobco iska dhaafay inay dhici karto marka inuu hoos u dhaco. Maxaa sababa in maaragtay si la rabay aysan dadku uga faa'iidaysan maalgelintaas ama faa'iidi rabay aysan ka helin ama ganacsigooda inay ku filgaroobaan madoon dhaqaale ahaan tahay? Waxyaabaa inta badan sababa waxay la xiriirtaa sidaan hore aan tilmaamay qofku ama macmiilku markuu business bilaabayo inta badan wuxuu ku xisaabtamayaa markuu businesska uu bilaabo waxa uga soo bixi karaa koosaska ama kharashaadka ay gelayaan macaamiishu markii business ay bilaabayaan. Weliba ay ugu badan tahay haddii la fiiriyo deyn qaadashada reytka bangiyadu mataqaanaa ku jaajgaraynayaan ama saarsanayaan wuxuu keenaa macnaha waxa weeye benefitku mataqaanaa ka filayay businesska ya iyo koosaska ha mataqaanaa koosaska ama kharashaadka mataqaanaa u galay ugu horeyso mataqaanaa reytka ama mataqaanaa waxa weeye bangigu saarsanayo waxaas oo dhan ayna isu soo dheelitirnayn ama dhici karto sometimes koosaska inay ka badiyaan kharashaadku ay ka badan yihiin. Waxyaabaha mataqaana marka ku hormar mataqaana businesskuna kusii kobci kara waxa weeye waa inuu capitalka helaa, waa inuu fankii lacagta helaa at a lower cost, yacni rate aad u hooseeya ku helo. Inagana tusaale ahaan ma jirto mataqaana waxa weeye fursad right now taas oo kal banaan marka la fiiriyo marketka. Markaynu fiirino rate weyn bay ku dhuftaan bankiyadu lacagta iyo maalgelintay siinayaan faa'iido badan bay ku dhuftaan marki loo fiiriyo ka badan midka bangiyada kale oo islaamiga ahayn ay ku dhuftaan. Marka maxaa sababaya inuu reydka ama faa'iido inta leeg ay ku dhuftaan bangiyadu marki maalgelinta siinayaan? Waa su'aal runtii aada u fiican. Si gaar ah bangiyada mataqaan Soomaalida ayaa inta badan waxay ku jaajgarayaan rate aad u badan marka loo fiiriyo bangiyada kale. Waxaan leeyahay dhowr arrimood baa sababaya. Midda ugu horeysa bangiyada Soomaalida waa bangiyaha mataqaanaa wax ka badan mataqaanaa waxa weeye markii la fiiriyo dhinaca maalgelinta wax ka badan mataqaanaa waxa weeye 5 sano ama 6 sano aan maalgelin sameynay. Yacni kobaca laftooda bangiyadu ay sameynayaan ayay ku iban doontaa rateskaas inuu mar walba sii dhimo. Kobacaas waxaa ka qayb qaadan kara fanka ama lacagaha ay bangiyadu ama deposit-ka bangiyadu ay helaan. Sida aad ogtahay maalgelin waxaa la samayn karaa waxay ku xirantahay always deposit-ka bangigu haya. Deposit-ka bangiyadu hayaana oo yar ayaa keenta inta badan macnaha waxa weeye in rate high rates ama mataqaana waxa weeye rates aad u badan inay ku charge kareeyaan deymaha ay bixinayaan. Taasa ugu horeysa. Waxaa kaloo mataqaana keenta riskiga jira oo ah macnaha macmiilku bangigu inuusan macmiilka uusan xog badan uusan ka hayn la xiriirta capacity-giisa, la xiriirta mataqaanaa waxa weeye character-kiisa ama mataqaanaa afnaantiisa, amaanadiisa. Koosaska bangiyadu ay gelayaan si ay kusoo helaan mataqaanaa warbixin la xiriirta macmiilka, taas ayaa keenta in mataqaanaa rate-ku uu aad u sarreeyo. Ustaad, caqabadahaas aad taabato dhan haddaanu hoos dadegno bankiga Amal, maxaa uga qorsheysan inuu caqabadahaas maalgelinta ka hortimaada waxaa uga qorsheysan kow in bangigu uu qabto seminaaro workshopyo uu ku barayo macaamiishiisa iyo mataqaanaa small businesska si guud Islaamic products wixii yihiin
bangiyo baradisku bixinayo sida bangiyo la macaamilayaan faa'iido ugu jirta een maalgelinta loo sameeyo qaabkay ay ku maamulan lahaayeen sometimes bangigu wax isku dayanaa inuu bangigu u sameeyo talooyin inuu businesska u siiyo la xiriirta managementiga la xiriirta een yani maamulka dhinaca maaliyadeed ay matqana sameeyaan small businessku een caqabadaha ugu badan oo soo wajahdana een businesska waxa kamida inaysan lahayn xisaab matqana documentation ama in xisaabaadkoodu u xiran yihiin cash flow waysan la socon waxyaabahaas oo dhan bangigu wuxuu uga qorsheysan inuu macaamiisha uu u qabto seminar noocaas ah lagu barayo qaabka xisaabaadkoodu u xiran lahaayeen la baro bangigu muxuu ka filayaa iyaga markay deen soo dalbanayaan waxyaabaha necessary-ga loo baahan yahay mataqaana bangigu macmiilku inuu mataqaana u raaco si mataqaana ugu fudaato inuu deen u helo taas oo noo qorsheysan tahay waxa kaloo noo qorsheysan cidda gudbinaysa aqoonta dhinaca shareecada ugu horeeyaan shaqaalaha bangiga in bangigu si joogto ah u train gareynayo mataqaana wax weeye staffkiisa shaqaalihiisa si ay uga qayb qaataan inay baraan macaamiisha transactionada la xiriira dhinaca mataqaana wax weeye maalgelinta waxaa kaloo noo qorsheysan inaan isku dayno annagoo fiirinayna baahiyaha small businesska ama ganacsatada yaryar inaan isku dayno ilaa xad inaan soo yareyno waqtiga ay qaadato approvalka ama ansixinta si ay uga faa'iidaystaan fursadda markaa iyaga u muuqata kuna kubcin karaan markaas businesskooda waxaa qorsheysan sidoo kale in products cusub mataqaana aan soo bandhigno waayo bangiyada sababaha depositkooda u hooseeyo lacaga badan aysan u helin waxa ugu muhiimsan inuusan jirin motivation dadkii ku dhalan inay bangi lacag dhigtaan haddii la fiiriyo akoonada hadda bangiyadu ay u furan oo ah qofku inuu bangiga lacag dhigto qofku gurigiisu lacag dhigan karaa khaanada businesska u taalo dhigan karaa laakiin motivation waxaa ka maqan bangiyada waxa weeye in motivation la abuuro dadku bangiga lacag ku dhigan karaan motivationka waxaa ka mid ah in mataqaana saving accounts investment accounts la furo dadka loo soo bandhigo mashaariic maalgelineed oo iyagu ka qayb qaataan markaana faa'iidada bangigu uu helayo ama profitka mataqaana wax weeye mashruuc laga helayo in ay mataqaana si wada jir ah ay uga faa'iidaystaan bangiga iyo sidoo kale macaamiisha waxaan leeyahay waa midda abuuri karta mataqaana in dadku bangiga kusoo xirmaan oo bangiyada ay lacag dhigtaan markaad fiirisidna haddaa depositka bangiyadu ay qabtaan 6% wuxuu u badan yahay lacagu dadku ay interest ku helayaan oo dursaar u fuulaya innaga maadaama nidaamkeenu uu islaamiku yahay waxaan uga faa'iidaysan karnaa taas waxa weeye innagoo mataqaana isku dayeena inay macaamiishu fanka ama lacagaha ay hayaan ay ka faa'iidaystaan inaan mashaariic soo bandhigno maalgelineed bangiyadan runtu intooda badan inay sameeyaan taas weeye mashaariic maalgelin soo bandhigaan dadku ay maalgashiga ka qaadan karaan si markaa ay dadku ay u arkaan lacagta ay bangiga dhigtay inay wax soo celinaysay taasaas leeyahay waa maasha allah ugu dambeyntii mudane nasruddiin yaasin cartan maxaad u soo jeedin lahayd bangiyada oo tale ah si ay usii horumariyaan ama uga qayb qaataan horumarinta ganacsiga waxaan u soo jeedin lahaa midda ugu horeysa oo ah tan hadda tilmaamay waan ka dhawaajiyey inay furaan ama soo bandhigaan akoono cusub oo dadka mataqaana wax weeye faa'iido usoo celin karaa oo dadku wax ka heli karaan sometimes waxaa arkaysaa qof 5 sano 6 sano 500,000 ay current account-ka ugu jirtay isan waxba usoo celin dadku in lacagahaas badan ahayaan lacagaha ay ahayaan looga faa'iideeyo waayo dadku qaybna waxway fikirkiibay hayaan iyo idiyadiibay hayaan ayaa
qaybna macna waxa weeye capitalkii malacagtii bixiyaan soo si loogu faa'iideysto kuwa lacagta hayaan loogu faa'iideeyo kuwa ma taqaana waxa weeye een fikirki ideada haye laakiin wixii ku maageelin lahayn lahayn aan ahayn labada qolo si la isku keeno labada qolo u faa'iidan waxaan filayaa waxa isleeyahay bangiyadu waa inay ku dhiraadaan in ma taqaana akamaano caas oo kale ay furaan een dhaqaale ahaan wadanku ku dhismaya een bulsho ahaan waan ma taqaana wax weeye waan ku hormareynaa een taas waa mid waxaan kala aad talo u siin lahaa wax weeye een waxa jirta baqdin badan ee bangiyadu ay qabaan hadii si loo fiireeyo ma taqaana wax weeye loogu garaabi karo wadankeena tusaale ahaan wax weeye low aan order kuma jiro ma taqaana wax weeye haddii qof uu deyn qaato deyntii uu iska bixin waayo ma jirno ma hayo ma hayno macnaha shuruuc xoojinaysa oo bangigu tusaale ahaan wax weeye uu ma taqaana uu ku kalsoonaan karo inuu ma taqaana qofkaas deynta ma taqaana lagu soo celiyo haddana waxaan isleeyahay dadkeenu inta badan waa dad ma taqaana wax weeye la aamini karo iyadoo mudda ugu horreysa ay tahay wax weeye yacni qofka ku dhiirigelinaya inuu deynta iska bixiyo waa ma taqaana dhinaca caqiidada qofka islaamiga ah oo mar walba aaminsan yahay inuu deynta iska bixiyo iska gudo marka baqdinta xoogaa in bangiyadu ay yareeyaan processka approval processka ama ansixinta ma taqaana dhinaca maalgelinta ay u fududeeyaan waqtiga soo kooban iskuna dayaan collateralka badan ee macaamiisha ma taqaana wax weyn lagu khasbayo inay yareeyaan soo kooban aad iyo aad baa maasan tahay Oustaz Nasruddin wa hagaag daawadayaal intaas waxaan ku soo afmareynaa xalaqadeennii barnaamijkeennii ganacsiga amal oo aynu kaga hadlaynay xalaqadan bangiyada iyo kaalinta ay ku leeyihiin horumarinta ganacsiga intaynu asbuuca dambe ku wada kulmayn doono barnaamij cusub intaas waxaan ka tagaynaa nabadgelyo asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh